مدحوينة الصومالان أحمد محمد محمود سيرايو يوفتي وقامين أيو أيو كعتمي دلك سي توبيا كدمر كاي مرتقاد كلي رئيس الوزراء دلك سي توبيا حيلا مريم دساليني انتانو كان ببحين عقالده هرقيسة مدحوينو وحصلان كاسي قاتي حرونتا مدحتو يدا عطوبية كترسان عيدا ماذا قلب كالسيدا مدحوينة مدحوينة وحصلان تهدو ديارة عطوبية كترسان عيدا ماذا قلب كتبوري دساليني مدحوينة استانو مدحوينو صحافة الله هذل هدنا وحكة وربحية سفر كاسي أفين كمدحتو هذا الصومالي لان حسين آدن عيقدير إيسوكو كاد لينو وحط المامي بسم الله الرحمن الرحيم دمامبا صحافة والد السلام يا وحن مانت هالكن سوكي ياري إنا وربحين كوبان إذن كاسيو سفر كمدحوينا هاي دل كيتوبيا سفر كمدحوينا هاي دل كيتوبيا وحداري هاي مرتقات رسمية oo madaxweynuhu ka helay raisul wasaaraha dalka Ethiopia Haile Mariam Desalegn kaasoo ah inuu madaxweynuhu uu kulan rasmi ah la yeelan doono raisul wasaaraha iyo xukuumadiisa arrimahaasina waxay daaran yihiin arrimo badan oo dalka Ethiopia iyo Soomaaliland ka dhaxeeya ha noqoto arrimaha horumarka iskaashiga xagga dhaqaalaha nabadgelyada ka wada shaqeynta xasiloonida iyo isheeg nabadgelyada mandaqada madaxweynuhu markaa si rasmi ah ayuu uga helay martiqaad xukuumadda Ethiopia taas ayuu u daaran yahay safarka madaxweynuhu maanta ugu baxayo dalka Ethiopia wasiirro dhowr ah ayaa magaranaysa ay sheegeen madaxweynaha ku helin doona oo ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada marwada koowaad ee qaranka guud ahaan wuxuu qaadan doonaa hadii la yiraahdo 2-3 isho wixii ka soo baxa iyo wixii laga wada hadlana haddii biidnillaahi kariim markuu madaxweynuhu soo noqdo ayaanu mataqaanaa ii sheeg warbixin aanu ka soo saari doonaa ama war saxaafadeed dhanka kale afayeenka madaxtooyada Soomaaliland ayaa shaaciyay inuu dib u dhic ku yimid shirkii nabadaynta qaran ee madaxweynaha Soomaaliland hore u iclaamiyay shirkaas oo la filayay inuu 25 bisha October ka furmo magaalada Burco balse sababo dhinaca abaaraha ka taagan gobolada Bari ayuu dib ugu dhacay lamana shaaciin waqtiga uu dib u furmi doono isagoo afayeenku markale ka hadlay wuxuu yiri nabadaynta qaran ee ka dhici lahaa magaalada Burco 25 bisha October 2016 ee madaxweynuhu hore ugu baaqay ama gogosha u dhigay gobolada bariga gaar ahaan Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle madaxweynuhu mar walba isagoo ka fikiraya ama mudnaanta kowaad siinaya midnimada iyo wadajirka ummada isagoo ka taxadiraya isla markaana ka tababulshaysanaya wax kasta oo u keeni kara carqalad habsi u socodka shirka nabadaynta qaran isagoo ogsoon in shir ducadeedii iyo wada hadalladii waayeelka iyo waxgaradka gobolada bariga uu si habsami leh u socdo isla markaana loo baahan yahay in la siiyo waqti dheeraad ah isagoo madaxweynuhu ka dhareegsan baaqna ka soo saaray abaaraha iyo xaalufka baahsan ee ka jira gobolada dalka kuwaas oo dadka iyo dunidaba khatar ku haya qaran ahaana ay mas'uuliyiin ay tahay waajib inagu naga saaran tahay inaanu dalkeena iyo dadkeenaba aynu u gurmano oo aynu gacan siino aynu ka gargaarno abaaraha iyo xaalufka baahsan ee dadkii dunida dhibaatooyinka ku haya madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in dib loo mudeeyo shirkii nabadaynta qaran ee Burco ka dhici lahaa 25kii October ugu dambeyntii waxay saxaafadu wax ka weydiisay afayeenka cid rasmiga ku hadli karta afayeenka xukuumadda iyo mas'uuliyiin kala duwan ay hore u sheegeen inay ku hadlayaan afkii xukuumadda balse afayeenku markale arintan ka jawaabay wuxuu yiri horta waa su'aal muhiim ah madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo waxa weeyaan laba koofiyad oo buusitaa mid waxa weeyaa waa mas'uulka qaranka ugu sareeya mar labaadna waxa weeyaan gudoomiyaha golaha wasiirada saas daraadeed madaxweynuhu isaga ayaa magacaaba xilka oo xilka degreetada ku soo baxa waxa ka mid ah agaasimayaasha guud waxa ka mid ah wasiirka xigeenada wasiirada dowlayaasha iyo wasiirada madaxweynuhu hal degreeto ayuu ku magacaabay hal afayeen afayeenkaasina waa afayeenkiisa madaxtooyada kaasoo ah aniga
أفكا مدحوينها عدي كو هرشا أيوم بأفكا قرن كان كو هرلي كرتا إسمان أحمد إسمان تلفيشن كعالمي جاي ستار مقالة ده هرقيسا.